degmada Doolo Soomaaliyeena waxaa lagu soo gabagabeeyay toobar la xiriira xalinta khilaafaadka kaas oo loo qabtay odayaasha deegaanka sida faahfaahinta warkaa noogu soo dirayo Maxamed Qani Xuseen ku soo degmada Doolo urbixinta inooga soo diray. Tababarkan oo ahaa aqoon-kororsis markaasina ay kasoo qayb galeen dhammaan odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Luuq, Balada, Xaawo iyo Doolo ee deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ayaa lagu qabtay degmada Doolo Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda DDG. Tababarka ayaa lagu baranayay qaabka ugu habboon ee loo xalin karo marka ay imaado arrimaha khilaafaadka, taas oo odayaasha dhaqanka mar walba ay noqdaan kuwa ku mashquula. Odayaasha dhaqanka ee ka faa'iideysanaya tababarkan saddexda maalin socday ee hay-adda DDG ay soo qaban qaabisay ayaa waxaa ay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan tallaabooyinka caynkan oo kale, ayagoo sheegay inay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan qaabka loo fududeeyo khilaafaadka. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa u sheegay waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan intii uu soconayay. Si wanaagsan oo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa wax badanna shirar noocan oo kale ah annaga way noo qabatay guulxaw ahaan Luuq meesha intaba way ka qabatay. Haddana waa soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa si wanaagsan oo aan ku kalsoonahay inay sii wadana waa jecel nahay. Waxaan u arkaa arrinta DDG ay waddo arrin aad u fiican, waayo siminaarka ay bixinayaan waa siminaar fiican ee bees lagu saldhigi karo. Odayaashana tilmaan ayagoo waxgarad ahaa ugu filan inay wax ku beesgaraystaan ay ku dhistaan. Marka wixii dadka dib u heshiisiin iyo wada noolaansho iyo horumarna hay'ad aad iyo aad waxa weeye dadku xasuusisay, haddana waa u mahadcelinaynaa, waxaana raalli ka nahay siday wax u waddo, waana ka bedelan tahay hay'adii kale, waxay ugu bedelan tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Qayb ay seminaar u qabanin oo ay wax jira ka dhaadhicinin oo wacyigelin siinina ma jirto. Marka hay'adda DDG waxaa leeyahay waa hay'ad macnaha waxa weeyaan aad iyo aad ula socota dhaqanka iyo dhibka jira Soomaaliya ka jira iyo howlaha ka jira, wajihira karta waxa loo baahan yahay. Abwaan Soomaaliyeed baa hadda koor wuxuu jiri durdur kama cabbaan niman hadday wada deg waayaan, durdur kama cabbaan niman hadday wada deg waayaan, dagaal uma sabtaan niman hadday duqanta reebaan, dad iskama xigaan niman hadday naf isku dayshaan, daanyeer kama tagana niman hadday kala dagaagaan. Waa waxaan haysto, waxaan rajaynahayaa odayaasha iyo abwaanada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dhulka iyaga khayraadkiisa iyo annagoo ku xisaabtamayno sidii aan ooga bixi lahayn baaba'a iyo dhibaatada iyo kala tag iyo dhabar isjoojinta inaan ka tashano. Taa kulayn kor noogu imaanaysa ma lahayn, mid meelo kale noogu imaanaysa ma jirin. Waxaa ugu horreeya an u malaynaya saakeeto hay-adda Axmed Deere hadda wakiilku ka ahaa oo saaka wacyigelina siisa noogu horreysa an u malaynaysa u nimid halkan. Inta kale annaga isku tashanaynay, waxaa noo qalnaa geelal badan, waxaa noo sii xirxiran geelal kaloo fara badan insha allahu tacaala, waxaa noo xirxirnaa geelal, waxaan soo qaqalanay geelal aad u fara badan, waxaana noo xirxiran geelal kaloo fara badan. Waxay sameeyeen iskutashi, waa bulsho jecel nabadda, waa bulsho jecel maxaa la dhihi jiray midnimada, waa bulsho jecel ama daanish imaani group. Waxaan ka midnahay hadda weyn DRC qayb ka mid aanahay. Ujeeddada siminaarkan aan u qabanay ama workshopkan wuxuu ahaa dhowr qodob baan ka lahayn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in capacity building training ama in awood aad ii sahasho inaad xalisaan khilaafaadka degmada Balad Xaawo ka jiro iyo guud ahaan gobolka, inaan aqoon aad ku siyaasataan tii hore aad lahaydeen aan isiino, oo wixii oo aqoon ah aqoonta midna waxaa la yidhahdaa waa theory, waa wax oo muxuu ahaa afka laga sheego oon qornayn oo dadku. Tababarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay howlaha dib u heshiisiin ka socdaan degmooyinka gobolkada, gaar ahaan degmada Doolo Soomaaliya, taasoo looga harinsanaya arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo xilligan meel wanaagsan maraya xalintooda. Maxamed Qani Xuseen kusoo TV-ga caalamiga ee Soomaali Channel, degmada Doolo Soomaaliya.